يوسف إبراهيم كوغو يحوغيه قوده هوري حسبيق عدالة إدريال كويد أو ريسي غارة قوده هرقيسو كسيني تيفيغان عالمي غي سومالي كيبل أي شاعك قادي برامج عصب ويكو فوغن ينساق يسيدو كلا أقويانا كلو أومغا إيماموس قوده لبرشدة سومالي لان كانا مران كوميلان كاسحاب تسياسة دا كازي أوكو سلايسان إن مشارحين تحيلغان أوردية قباشا دا حيلك مدحوين نمو إيه سومالي لان إيه كلمة تلي حسبية دوهيد كلمية يوداني لايسوغو كانو غوفا غارا لغونا ويديو سؤالة ترابدان أوكو قطمو هرومار كبرشادن يعقب داحي لا حد برشادو ككبان لا داحي إسيدا تحاناو سو نقنق دا سيدا عيو كلا قابليان سيبو يلي ماشو كبهدو يو يوتان كإنتا بادن وربعين تايسو ماريان مسولين تا مشارحين تا إذا مار كانا مركز تايكون يرتبيان شعبي غيري سومالي لان إسي وين حمونو كوقبا هلي تان كدال حورا أهرومار كيسالا أهرومار كيسالا ما تشيرتو وانا كان إساقو شرحيا أين أسمينو سدح دا حسبي سدح دا مرشح إيه مدحوين النمادة أوردية إيه أي سو سارين إنين أبد اللو وحلا إلا هدو ديبيت بولتيكال ديبيت أو سدح دا مرشح ما داما اي كو سعودان مدحوينيه غير سومالي لان ريبابليك نغاستي 5 ياريس ان اينو او قبانو بولتيكال ديبيت او اسيقو كينو ميل صدح دا بلو دا سو سعودا بعد ربضان بيجا جولاي ايا بيش اوغس ايا سبتمبر صدح دا بلو دا او لغا دوران ايو وقتي هبينا ومهيما ان اينو ميل اسيقو كينو ايا دو او لسو ارورين ايو سعالها اوغو مهيمسان ايا باهيا اوغو مهيمسان ايو ودن كينا يالا iy waxyaabaha ay murashixiintu focus ka saarayaan ayaanu ku hawlanaan inaannu isugu keenno miis iyadoo aan rajaynayno in ay jaamacadaha wadanku ay qaban qaabin doonaan qaabka iyo farsamada iyo sida loo qabanayo iyo technicalka iyo wuxuuna way soo socdaan laakiin miinku wax weeye ugu weyni inaynu saddexda candidate ee ugu ordaya madaxweynenimada reer Soomaaliland inaynu fagaare isugu keenno goor habeenima ah oo life laga dhigo tiifii gala doorto marka su'aalahan aan qof waliba weydiin la soo ururiyo su'aalaha macluumaad la soo ururiyo deetana la yiraahdo bal nin walowba murashax walowba waxyaabaha aad focus ka saariso iyo waxyaabaha aad uga jawaabiso baahidan la soo koobay ee wadanka lagu soo ururiyay inta laana hadii qof waliba wax weydiyo boorin bay noqonaysa marka dadkii iyo wadankii baa laga soo ururiyay su'aalaha ugu muhiimsan baahida ugu muhiimsan ee wadanka taala deetana kuwaas la oranaya ka jawaab hadii ilaahay idmo deetana arrinkaygu saas u doorana bil metelan waxa kamida you going to be president for next 5 years murashaxo murashaxa kulmiyo ka wadaniyo ka u cidow shanta sano soo socotaad madaxweynenimo u ordaysa maxaad focus ka la saaraya for example nabad galiyada iyo amaanka maxaa kaaga meel yaala maxaa kale yihiin amaan peace peaceful secure and security waxa kamida afooyinka dabiiciga soo noqnoqda sidaad u abaaris waxa kamida dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo lacagta Soomaaliland ee meesha ka sii baxisay iyadoo lacagtii localka ahayd ay noqotay dollar waxa kamida arrimaha itiraafka xiriirka caalamiga immigration iyo immigrantiga ayaa kamida oo dadka waddanka ku soo haajiraya iyo dadka ka haajiraya maxaa kaaga meel yaala sidee baad u focus gareynaysaa sidee baad u manage gareynaysaa musuqmaasuqa iyo corruptionka sidee baad wax uga qabanaysaa ula tacaalanaysaa yacni haati burhaanak u sharax ummadaada ku dooranaysa ee codka ku siinaysa waxyaabahaad ku qabanayso ku dhaqanka sharciga waddanka iyo dastuurka xorriyadda saxaafadda iyo madax banaanida waa in saddexda murashax balmetelan kuwani waa hordhac su-aalahani laakiin wax weeye waa la soo koobayaa waa la cilmiyeynayaa baahida siday planning iyo implementation ay ugu sameynayaan qorsheyn iyo kala horumarin waynu download garaynaynaa odayaasha saddexda marka metelan bisha julaay oo kale habeen shaqada laga nasanayo oo jimci soo gelayo khamiis maanta tahay 8da julaay oo kale ama 6da julaay oo kale august 6deed oo kale september 4teed oo kale in ay fagaare isugu yimaadaan waxaan rajayn lahayn inay noqoto jaamacadaha lagu qabto waddanka waxa la dooran doonaa saddexda wareega isugu imanayaan ay lagaga jawaabayaan baahida waddanka iyo siday u maanaajin garaynayaan inay jaamacaduhuna ka qayb qaadan doonaan waxaan halkan kaga codsanayaa jaamacadaha waddanka anigoo ammaan iyo sharaf u haya inay ku daraan qalin jabintan ay sameynayaan inay research sameeyaan maskaxda toojiyaan alkhulaasa waxa weeye saddexda oday inagoo sharciga u marina sida sharcigu qabo inagoo u marina oo aynaan iska bilaabanayno nidaamka waddanka iyo xeerka u yeelana ilaalinayno waa inaanu saddexda murashax isugu keennaa goob saddexda bilood habeen kamida mid walba la mariyaa waqti ilaa laba saacadood ilaa laba saacadood iyo bad break time baa la qaadan doonaa brief baa la qaadan doonaa cashaa ku jiri doonta yacni waa barnaamij aada u useful
مركا لبنت مدى يا العسومي دونا وحالا دوران دونا تي في لايفا يو ريال مربحي او دحدحا او سؤالها سيفي عن ويدينيا سؤالونا وسيم كويشن دينو حالا قيمين يا مرشح والبا مسكحلي سالا توشيني هالكا سالاجيا وينو كهلنا كريدنا وينو كهلنا then سؤال هنا هو إسكافر for example لكن كوا كلنا وين نقوم كنا كوا نكمل بين نقوم كنا هوش عشان وضنا دونا لأن مجاله إن كلا دورن دونا صدق هذا بين صدق هذا مجاله لو كلا قبنا دونا تحسن أنا كوا ولا نين إن شاء الله وين نكمل دلنا يعني دورنا دلوقتي نكمل شرطه إن سؤال بين بعضنا وخمي ذا دتك كتاوني سياسيين تلفتر كود مشرحين تدور دن دحدي جيسان أي سويدين يا مركز دو أدي جيسان دو واقعين وحكمي ذا دتك سوا قبنا قابنيه سيدي لو قصوا حلانية dadkaasi ma noqon doonaan kuwa asxaabta ka madax banaan mise waxay noqon doonaan kuwa xisbiyada ku milan oo su'aalaha laftirkooda ay diyaarinayaan xisbiyada u soo kala sharaxa si ugu jawaabi karaan meel loona kari marka halka official bay idinka iman kara my why independent person is ba doodan hoggaaminaya way inuu ka madax banaanaada dhammaan saddexda xisbi way inuu ka madax banaanaada urur gaar ah way inuu yahay qof aqoon yahana oo madax banaan oo aan cidna ku xidhnayn ee free ah oo dhexdhexaada dad dhexdhexaada oo free aan idna ku xirnayn hadii kale ma noqonayso de wax dood wanaagsan ma noqonayso xiisana ma yeelanayso cadaaladna ma noqonayso marka bilmetelen aniga oo kale hadii la leeyahay waa politician waa nin siyaasadeed ama meel buu jiraa kuma jiro fikradda waa la keeni karaa barnaamijkan ayaa hadii sida ugu macquulsan uu hirgalo waxa shacabiga Soomaaliland u kala cadaan doonta hoggaaminta talada dalka cidda ay ku hoosanayaan iyo cidda aanu qulmin taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيغا عالمي جاي سومالي كيبل مجالة درقيسة